ورك دورنمي على نسيب ميديا فلان هدي انا بقول سوتها سبسكرايب شارك وبيلك فرد ده ورك ودن بي يود دورنمي اثنين اخذ بحث اساسي هنا وصل سعد فضلا نريدك محاك صوب حي الشرر كي كلا دوانا يدو سمر يبك دا عايز لمر كاسين اجي البحر لشو قشتاي كهر انت انا شر وينها لقبنها ساعة شركي وينها يا بقدي ما داما لدونا يا مدح لا اني كهر سي شران اسلام مركزنا اللي بدا اوغ درنا واه مدحوين الدنيا احمد مدوبي ايام مدحوين فرماج دونا يا انو قنعي كهر شركه شروينها ساعدي لا سو دافي وها مغالا دوس مريب شرر غارغار اي كو ييشي مدحده دولته فيدرال كسوماليا يا دولته حبنها كاهي دوله غوبلديدا شركه اوغ مهم سنا وحو دحمري مدحوينه محمد عبد الله فرماجو يا لبدا مدحوينه اي دوله غوبليد كجوبلان يا بودلان shirka gaarka gaarka aha waxa gogol xaro u yahay shirka guud ee la filayo inuu barida ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ajendaha shirkani waxa lagu sheegay sidii isfaham loo dhan yahay loogu gaari lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah maamul goboleedada ka hor shirka guud waxaana jira ilo wareedo laga helay caasimadda Galmudug calaamada media waxay ogaatay in shirkaasi gaar-gaarka ahaa ee xalay ka dhacay aysan jirin wax la isla fahmay waana arrinta keentay in shirka oo maanta furmi lahaa oo dib ugu kulaabto isla markaasina dib u dhac weyn uu ku yimaado farmaajo wuxuu doonayaa inuu daneeyo inuu daneeyayaasha siyaasadda Soomaalida ka dhaadhiciyo in la qaban karo doorasho qof iyo cod ahi halka madaxda dowladda xubnaha ka ah ee federaalka ay doonayaan in la qabto doorasho dadban maadaama aan laga gaarin nidaamka ay doonayso filla Soomaaliya oo ah doorasho qof iyo cod maadaama xilliga uu gabagabo yahay si kastaba ha ahaatee maadaama guddigii doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka ka hor sheegtay ay dhahday xilliga dowladda uu harsan in doorasho iyo qof aan la qaban karin asa ahaatee waqti loo baahan yahay oo iminka madaxweyne farmaajo ku adkeysanayo doorasho waa la qaban karaa oo qof iyo cod ahi xilliga ay dhiman taasi oo aan la ogeyn meesha ay ku diyaarsan tahay dhinaca kale madaxweyne dani oo dhegaystay aragtida ururada bulshada rayidka ahi maadaama bulshada rayidka ahi ururkaasi uu xali la kulmeen iminkan ay la kulmeen madaxweyne dani madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane saciid cabdullaahi dani ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay ururada bulshada rayidka ahi ee soomaaliyeed ururada bulshada rayidka ahi ayaa la wadaagay madaxweynaha in ay soo dhaweeyaan shirka ay yeelanayaan maamul goboleedada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayna rajo wanaagsan ka qabaan in shirkaasi miro dhal uu noqdo kulanka oo looga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka 2020-ka waxay ururada bulshada muujiyeen sida loogu baahan yahay in laga heshiiyo nooc doorasho oo dalka ka dhacdo taasi oo ku qabsoomi karta muddada waqtiga ka harsan iyo in haweenka helaan koonto ku filan maadaama aan horey wax badan loo siinin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa bogaadiyay doorashada ururada bulshada rayidka ahi ee ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya iyo kaalinta ay ku lahaayeen marxaladihii kala duwanaa ee dalka soo maray si kastaba ha ahaatee ururada bulshada rayidka ahi ayaa gooni gooni ula kulmaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada dalka maadaama ay doonayaan in shirka halkaasi lagu wada ballansan yahay wax fiyow ay kasoo baxaan dhinaca kale dowladda soomaaliya oo ka warbixisay ama warbixin kasoo saaratay xaaladda afgooye maadaama afgooye biyo fatahaad aad u xooggan magaaladii harqisay warbixin kasoo baxday wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey saameynta ka dhalatay fatahaadda uu wabiga shabeelle ka sameeyey gobolka shabeellada hoose qoraalkani ayaa waxaa lagu sheegay in boqolaal qoys ay ka barakaceen degmada afgooye iyo deegaanada hoos yimaada kadib markii uu ku fatahay wabiga shabeelle sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in magaalada afgooye keliya ay ka barakaceen ilaa 300 ku dhawaad oo qoys halka tuulooyinka irdoole balbaley balow iyo tuulada lagu magacaabo jambaluul mareerey sabiib iyo caanoole iyo guryahoodii oo ka baxeen ilaa 1500 oo qoys waxaa kale oo ay wasaaradda gargaarka shaacisay inay jirto cabsi ka taagan deegaanada janaale iyo tuulooyinka degwariir cadiimoole owdhiigle waagaadi iyo miishaani ayaa layidhi degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose iyo deegaanada hoos yimaada ayaa warbixinta lagu yidhi waxaa ku fatahay wabiga shabeelle kaas oo saameyn xooggan ku yeeshay dad gaaraya 300 oo qoys sidoo kale qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada afgooye ayaa aad looga barakacay sida warbixinta lagu sheegay warbixinta dowladda ayaa lagu sheegay saameynta fatahaadda ayaa saameyn ballaaran ay ku yeelatay dakhligii beeraha waxaana guryahoodii ka hayaamay oo ka barakacay dad gaaraya 2000 ka badan oo qoys ayaa warbixinta lagu yiri waxaa halkaasi ka jirta baahi cunto la'aan iyo biyo nadiif ah oo caafimaad leh ayaa warbixinta lagu yiri sidoo kale fatahaadda ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay
isa socodkii gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga deegaanada ay saamaysay fatahaadaha gobolka shabeellada hoose. Waxaa mara wabiga shabeelle kaas oo ay ku tiirsan yihiin dadka iyo duunyadaba oo maadaama qaarkood u badan yihiin dad danyar. Ugu dambeyntii, dhammaan dhinacyada ka shaqeeya ka jawaabidda xaaladaha noocan ah isugu jira hay-adaha dowliga iyo kuwa caalamiga ah ayaa farriin loo faray ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka ayaa laga codsanayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gargaaraan dadka u baahan gargaar. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka waxay si dhow ula socotaa xaaladda fatahaadda, waxayna idin soo gudbin doontaa warbixintii ugu dambeysay, ayaa lagu yidhi warbixinta. Top News. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr shirkaddii shidaalka oo magaca laga bedelay isla markaasina uu arkay magacii hore in Soomaaliya qawaafka qabta hase ahaatee magac cusub ayuu u bixiyey. Ra'iisul Wasaare Khayr oo shirkaddiisii Som Oil and Gas magac cusub u bixiyey. Shirkadda uu milkiilaha ka yahay Xasan Cali Khayr, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee loo yaqaano Som Oil and Gas oo ka diiwaan gashan dalka Ingiriiska oo horey qandaraas loogu siiyey baarista shidaalka dalka Soomaaliya, ayaa magaceedii lagu bedelay iyada oo hadda loo bedelay magac cusub oo loo yaqaano ama loo bixiyey Coastline Exploration, taasi oo macnaheeda tahay amaba Soomaali ahaan haddii loo fasiro ay tahay sahminta xeebaha, sida uu shaaciyey wargeyska laga leeyahay dalka Ingiriiska ee loo yaqaano Financial Time. Hase ahaatee magacaasi cusub ayaa loo bixiyey. Shirkaddan oo hore loogu soo oogay musuq maasuq aad u xoogan ayaa waxaa guddoomiye u ahaa Michael Howard, waxaana shirkaddan la aasaasay sanadkii 2013 iyadoo isla sanadkaasi dowladda Soomaaliya ay qandaraas ku siisay baaritaanka saliidda Soomaaliya. Heshiiska lala galay shirkaddani ayaa ahaa mid musuq ku salaysan iyada oo lacag badan lagu cunay magaca ummadda Soomaaliyeed, taas oo uu hoggaanka u hayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr. Waxaana isla markii shirkaddani heshiis madmadow iyo mugdi badan ku jira lala galay dowladdii uu hoggaamin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, taasi oo keentay in Som Oil and Gas lagu wareejiyo 90% shidaalka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa yimid xilligii ra'iisul wasaarihii uu dalka ka ahaa ra'iisul wasaarihii hore lagu magacaabi jiray Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo si cad ugu soo horjeestay heshiiskaasi oo uu u muuqday mid ka soo horjeeda danaha ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna lagu xalaalaysanayo khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee, ra'iisul wasaarihii hore ee Cabdi Faarax Shirdoon ayaa hawada lagu cunay isla markaasina xilka laga xayuubiyey. Xasan Cali Khayr ayaa hoggaanka shirkadda saamigiisa waxa uu ku wareejiyey ganacsada ay ehel yihiin oo lagu magacaabo Cabdikariim Gambe. Shirkadda Som Oil and Gas, khubaro badan oo ku takhasusay baaritaanka shidaalka ayaa aaminsan in Xasan Cali Khayr loo magacaabay ra'iisul wasaare si uu u ilaaliyo danaha Som Oil and Gas, maadaama ay saraakiil Ingiriis iyo maafiyada Ruushka ay saameyn weyn ku leeyihiin shirkadda Som Oil and Gas. 90% shidaalka Soomaaliya gacanta ugu jirto, maadaama qandaraaskii 90% lagu wareejiyey shidaalka Soomaaliya. Beddelaadda magaca shirkadda ayaa yimid kadib markii Xasan Cali Khayr uu arkay in magaca Som Oil and Gas uu yahay magac ummadda Soomaaliyeed oo dad badan ay ka qabto, isaga uu doonaya in uu si aan gambasho lahayn ugu dhaco shidaalka Soomaaliya. Magaca cusub ayaa lagu faafiyey warbaahinta ka faallooto shidaalka caalamka iyada oo loo sheegay in magaca cusub ee shirkadda uu noqon doono magacaani Coastline. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr haddii uu ku fashilmo in uu isku soo sharaxo madaxtinimada dalka ama uu waayaba shirkaddiisii, ayuu halkaasi ka dhuuqayaa malaayiin iyo malaayiin doolar. Dhinaca kale, madaxweyne farmaajo oo kulan xalay ka dhacay dowsamareeb ku celiyey mar kale rabitaanka doorasho qof iyo cod. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda doorasho qof iyo cod ahi in la xaqiijiyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ay u leeyihiin in ay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminsan yihiin hoggaanka dalka. Farmaajo ayaa hadalkani sheegay isaga oo hoggaanka ururada bulshada rayidka ayuu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna ugu warbixiyey hannaanka geeddi socodka siyaasadda ee dalka, dadaalada xasilinta dowladnimada, iyo sii ambaqaadidda qorshaha qaran ee qabsoomidda doorasho daah furan sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Filla Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ururada bulshada rayidka ay ku ammaanay sida ay ugu hawlan yihiin in ay soo bandhigaan aragtidooda ku wajahan hannaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa ururada bulshada rayidka ahi ku ammaanay sida ay ugu shaqayn lahaayeen in la xaqiijiyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin in ay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminayaan hoggaaminta dalka, ayaa lagu yiri qoraalka Filla Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu warbixiyey hormuudka ururada bulshada rayidka ahi dadaalada dowladda ee ku aadan xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, waxa uuna ku bogaadiyey
sida ay ugu taagan yihiin muujinta aragtidooda ku aadan dimuqraadiyadda iyo qabsoomidda doorasho hufan oo waqtigeeda ku qabsoomta. Ugu dambeyntii qoraalkani ka soo baxay Filla Soomaaliya waxaa lagu yiri dhankooda ururada bulshada rayidka ahi ayaa la wadaagay madaxweynaha rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo cod ahi oo dalka ka hana qaado, waxa ayna muujinaysaa in ay qorshahaasi ku garab taagan yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa ku wada sugan dhuusamareeb, waxaana lagu wadaa in halkaasi uu ka furmo maalmahana soo aadan wejiga labaad ee shirka wadatashiga ah oo diiradda lagu saari doono arrimaha ku gadaaman ka wada shaqaynta siyaasadda dalka oo ay ugu horreyso doorasho qaabka u dhici laheyd iyo sida lagu heshiin lahaa.